إثيوبيا صباحا دولد الصوماليات أن كل واقضو إن يتغاجسو ويتغاقسا وحي إنتا كبرا وعيدا احتلالا وضلق قبصدي وإن لدر ربا وإن لغا سهر ربا ونشيز كيسا لما سيدا لسعوتين دولد إثيوبيا برنما إيسان دين إن يفرفريس ومورها قدها يا صوماليا أنقنا dawladda Soomaaliyeed waxa lagu yaqaan samir iyo in ay diblomaasiyadu ay shaqeyso laakiin dhinaca kale dadka Soomaaliyeed marna ma aysan aqbalin fargelin shisheeye nooc ay doonto ahaato Itoobiya oo lama sii jirto waqti walba oo ay dalkani ay soo damacday in ay buuq ka mid ah ay la wareegto kaalinta ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed sida ay isaga difaaceen haddii badtahay oo kumanaan sano ka hor ay ma aragtay boqolaal sano ka hor ay isku dayday dhawr jeer in badda Soomaaliyeed ay soo aado iyo hadii ay tahay sanadadii dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay ka dhigeen ay la ogyahay in laakiin hadda waad ogtihiin oo haddeer Itoobiya waxay dalku ku joogtaa ciidamadeeda iyadoo atmisa ayay dalka joogtaan waqtiga waa u qabanay oo 2024 ayuu mishinkaasi uu ku eegay marka uu dhamaadana waxa dawladda Soomaaliyeed ka go'an in mishinkaas marka uu dhamaado ciidan Itoobiyaan uu san dalka joogin inta ay damacaasi uu nool yahay inay san joogi doonin sidaasana naga go'an dadka Soomaaliyeedna difaacooda ay u diyaar garoobeen wasaaradda iyo guud ahaan dawladda iyo ciidamada qalabka sidana ee dalkooda inay difaacaan oo u diyaar garoobeen qashqashaadada yar yar ee Itoobiya ay isku dayayso inay sameeyaan inshaalla waaya ولكن هناك اشياء تتحرك وتحرك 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 awaamir ay ka bixisay oo ciidamada qalabka sida loo bixiyay shaqooyin adag ama meeshaas ka socda in xuduudaheena hubkas ku soo qulqulay aan ka ilaashano laakiin Itoobiya dagaalka qashqashaade ee gudaha Soomaaliya ay ka wado waxaan rabnaa in adduunku nala arko annagoo dhinac dadka Soomaaliyeed oo dhinac ay adduunku dhinac aynaan wada wajahno mana u suurowayso inay dad Soomaaliyeed u isticmaasho dad Soomaaliyeed ay ku dhibaateyso dhowr jeerna waa sharaxnay cadawga Itoobiya raba in dalkeeni uu inuu dalkeeni ama hub soo geliyo ama qashqashaade kale uu ka sameeyo ama faragelin kale uu ka sameeyo marna loo dulqaadan maayo waana laga hortagayaa inta hadda dhacday oo aad sheegtayna intooda badan faraha lagu haya waana lagu mashquulsan heeda amniga ku mashquulsan eeda maasanta salaada la socota koonfur galbeed bilayrinta bakoola dagaalka ku soo oo maalin walba guutada sagaalad shaqooyin ku hayta degmada xudur iyo agaarisha may kale dagaalka ku soo dhe shabeelada hoose oo aad la socoto oo maalmaha tala dhaafi dagaalka aan keen sheegay shabeelada dhaxa ku soo dhe qayb ku mid ah shabeelada hoose iyo ku dareera may kale dagaalka lamid ah difaaca ciidamada qaranka ka jara oo iyo may la raayso ka balo gareeya cadawga in iska gudub lahayd deegaanada saada sheegdi hoog dagaalka galbudug iyo shabeel ku socda laakiin macnaasha ma ee inta shaqeen koonfur galbeedna ku socda macnaasha ma shaqooyin badan koonfur galbeedna ku socda hooli weyn oo una may la raay us dhinin ha ku dhamaadan iyo wali nin dhamaan oo banoo dhamaato dhinin walaan wareegay sadan ka dhaqsiya badan insha Allah Itoobiya hadii leedahay baxta ama baxaysa iyo waxaas waa been Itoobiya subaxa dawladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqdo inay dhaqaajiso way dhaqaaqaysa wixii intaa ka badan waa ciidan ihtilaala oo dalku qabsaday oo in lala dirar u baah oo in laga saaro baawno heshiiskiisa dhamaad marka taas inay shacabka Soomaaliyeed u cadaataan rabaa dawladda Soomaaliyeed ayaa awood u leh in maaragta dalkeeda cidii la joogayso iyo cidii ka tagayso go'aanka gaarto marka su'aashaas aan uga jawaabayaa waa run in guud ahaan dalku ciidamada ajaanibana la joogaan laakiin ay heshiisyo iyo ogolaansho dawladda federaalka Soomaaliyeed ay ku joogaan maalinkay ka dhamaatay irdii ka qulay dawladuhu way ka duwan yihiin dagaalada shakhsiyadeed dawladuhu markay dirirayaan steps loo qasbay yahay in la maray jiro oo diblomaasiyadu inay shaqeysato markuu ugu horeeyay sidii dhig laba aadi marka dawladda Soomaaliyeed waa dawlad abqari ah
فهنسن وحا اي كشغينيس فهنسن ان دبلوماسيادو اي شقيسو مركور مركي حلو واي دبلوماسيادو ايا دقال لآلا مركا دادك صوماليادو اي نوغا هاي حنونكا يو اي كوهيسو ومورها مركا لغا هدلا يو ايتوبيا سؤالي ينو اي كمو غطا ايادو لغا هدلا يو دفاعي بدا مراكيبتي ان دولة تركو لسو يشينيسو قليسو ندين شرحايو iyadoo laga hadlaayo badii in shidaalkeedii laga shaqeynayo oo dadka Soomaaliye inay faqriga ka baxayaan laga hadlaayo ayaa weli 900,000 su'aalaha ay weydiiseen waxay muuqataa inay Itoobiya xanuun idin ku hayso waxa ku kalsoonaanaysi shacabkiina iyo dawladdiina ku kalsoonaada suuro gal ma ah dalkaani horey iyagoo inta ka tabar daranna oo ka xaalad xunna ayay Itoobiya u suuroobi weeyday inay dalkaani ay wax qayb ka mid ah ka qaadato iyadoo waramo iyo qoryo maaragta yaryar haysan ayay u suuroobi weeyday Itoobiya inay badeeni qayb ka mid ah qaadato dagaaladan hadda waxyaabaha hadda ka hadlayna hore ay looga hadlay saylac yimaadeen balcad yimaadeen way isku dayeen Itoobiya in boqol jeer isku dayeen inay dadka Soomaaliyeed xamar yimaadeen inay dadka Soomaaliyeed ay khaldaan oo ay maaha dalkooda qayb ka mid ah ay qaataan hadda uma suuroobi doon markay kalsoonidaas qaba horumarka dalka iyo amniga dalka aan ka wada shaqeyno adoo kan noogu daran waa midka khawaarijta ah kaasna aan maaragta aan wajahno dawladda Soomaaliyeed markii ay dagaali ay ku baaqdo ama howlaha ay u socdaan oo diblomaasiyada ay ka soo dhamaatana oo soo aado maaragta inay shacabka Soomaaliyeed ay u kaashato dalka difaaciisana ha loogu diyaar garoobo insha Allah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.